وان اذن السلام يا اصحاب تقاليا هبين وناكسن هبين قايدين معناها وانا اسكح سنين بدن هاي حال ذينا لما تاقير يا شيد وسلام يا دبان مد مسلكا هاي ضد بدن نذير اوي لا عاوة امي تشيدي هاي اصحاب ديش يا بقرد ايسا شكتا حيدا ضد بدن اكربا انت ايربتي وايكنا هاي أصحابت دمان وسلام يا أصحابت صاحبت الدرس أوكي أيوة حد كذا يجي شيء عند لكن أنا قلت يجي شيء عند هاي ساسو ما هن ساسو هاي إذن أو إذا مشي ذا هاي صايع صايع أو شيء كذا أدونك كذا أدونت ما هي Oh, thank you. I'm not going to be able to do this. Wa alaikum salam wa rahmatullah. So, yeah, I'm going to be able to do this. I'm going to be able to do this. I'm going to be able to do this. Thank you. Hey. Wan ka qaaday walaalkayga salaanta qurux badan aad isoo gaarsiisay. Ma insha Allah wa fiicanay walaal. I'm going to go to the house. Dalab wa. May may qolkayga soo gelin wardoon bana hay kalgaa adu bilyo chaayil lankaagi iga waayo alban karwa okay ayad masogash dadki chikada ugu shidnaan maxaa keenay عشان يا صاد ما ترى أذان قتل بنا ربي أذوق كم لين هذا مش ما بنا تقصد الناس ما هي فريسة ماي ما كورونا هذا لا ماي بس حد يشان صح ماي أي أصحابته السلام عليكم أصحابتي لأن السلام يا دقق ولا شيء نذير نيروس عبد القلاس عوض ايدي او غشت انت تذكر جي كده ايهد ايدي كباشا علي ايلي نيروس لابد ماشي عامل
maasha allah walaalkii tankiy daacad yare hayacdo laakiin dad badan ma jeedo dad badan aa dhuumanayo iskeena banaanka cabdigood wuxuu dhaa mataqaanamaya waxaa waaye mushaali lama walaaqay waxaa waaye adaa walaaqay dooqo waaye jacaylka iga walaaqano ashidantinaabulo ay shaadi sharafe kaale bebi la-aanta abaar waaye waxaa la yidhaha dhexsu dhaalkii buneet maxaa lau dhaha gaalgaal hadda ka hore ahayd anii nayruus asraacnay maxaan isku raacnay waa tahriibay lahaadhaa marka ilaah amarkiisa nayruus waxay isdhahaysa markaa magafutagta heesa u qaaday waa lagu saxa ilaa amarkiisa asna carabo iska hay afkeen maba iska kaseeni mogti asxaabeed waxay dhahday shaadiyo kastoo codkeeda gaaban anihergaba ay haayo asxaabey yaana la iga xumaanin taniyana waxaawa horta maamada asxaabay saddexda madaxaas la galnay msaal shiin waa noofne fiiri jikada aan isoo fiirinaya booskayga bu kabax maamad hargeysa logutmdam asxaabay waxyarko wax soo booqanayna gudahana loga yeerayana soo raacay asxaabteedii